bismilahi amaanraxim lauaamala rasuulilah ayidina mxamed al saxbi aa waxaa rabaa inaan munaasabadan uga faaideysto inaan u hambaliyeeyo shacwinaha somalilan maalinta doorashada kooyo sodnka may uguna hambaliyeeyo sida dulqaadka ilbaxnimada iyo ay aragnimadu ku jirto ay ugu soo dareereen ugu ololeynayeen in doorasho xor ah oo xalaalah orta tartan furan uu ku jiro ay ka wada qeyb qaataan oo ku aadan doorashada koobiyo soddonka may ee baarlamaanka ay ugu dareerayaan inay si xoraaoo xalaalo codkooda ugu codeeyaan musharaxa ay isleeyihiin mas-uuliyadu qaadi karaa xilkuwaa dhibayaa haday tahay golaha deegaanka bulshadii waa u adeegaya haday taay golaha wakiiladana waajibaadkii sharcidejineed saarnaa waa uu gudanawaa ilbaxnimo iyo xadaarad in maanta horumarkaa weyn labaatankii sanadood udambeeyay ee ay doorashooyinki dimuqraadiyaentu ka jireen somalilan ay hal milyan oo qof ka badan kudhawaadmilanyqokun qof ay u dareerayaan inay codkooda dhiibtaan si xora uga qeybqaataan aboqoafataniyoli xildhibaan utartamayaan sadexda xisbi kakala shaaxa dooraada golahawakiilada qoyxildhibaagolayaaa degaana ayu ordayaan oo ilaa oqaiyomushaa ay ka qayb qaadan doonaan kudhawaad sadex kun oo goobood oo codbixineedna ay ka dhacayso doorashadu labaatan iyo sadex degmo oo kamidalabayo labaatan qiyaastii ay ka dhici doonto waxaan leeyahay nabad ku codeeya nabad ku codeeya nabad ku codeeya isu dulqaata doorashadu waxay wax u tartaan nabadda is-ogolaanshaha is-aqbalaada iyo qofku dareenkiisa iyo fikirkiisa inuu si xor ah u dhiibto uguna cabiro e, sanduuqa codbixinta mas-uulka uu is leeyahay wiilal iyo gabdhaba e, waa wa uu xaalada jirta e, ka saari karaa deegaankiisa ku matali galaa dadka codbixiyayaasha ah ee uu matalo waa horumar weyn oo laga gaadhay dhinaca dimuqraadiyadeynta iyo doorashooyinka oo aananigu ilaa abakuniyooabokuniyo todobiy toban hornaantiisii ka shaqeynayay e, waayo aragna aan u ahay qeybna kasoo ahaa dariiqaa dheer e dimuquraadiyadnta iyo doorashooyinka ay somalilan ku caanamaashay walaalaha koonfureed waxaan ugu baaqayaa inay cashar ka bartaan sida xortaa oo xalaashaa oo qof ka muwaadinka iy codkiisa uuu dhiiban karayo soomaaliyeed doorashada abokun iyoabaatan iyo hn ee kusoo aadan soomaaliyana muwaadinta soomaaliyeed ay xaq u yeeshaan inay xildhibaanka ay doonaan doortaan madaxdooda doortaan mas-uuliyiintooda doortaan taladana shacwiinaha soomaaliyeed dib loogu celiyo waad mahadsan tihiin waxaan leeyahay hambalyo nabad iyo guul inuu ilaahay idinku dhameeyo ayaan ilaahay ka baryayaa idiina rajaynayaa isuna dulqaadataan is aqbashaan نتي شذاك الصباح أنا هدي له هاي رح اه ويلي الجود كي ننتظر ان الشباب بتالي هاي على قبشنو هاي مسؤول كي وكيل كي إذا ما تلاقي وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وما تنسى